asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeennii diblomaasi woaynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka yukrein maanto ahayd maalintii saddex boqol iyo labiyotoddobaatanaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku daawadayaal waxaanu ka cudurdaaranaynaa muuqaalka maalinimada maanta ah inuu soo daahay sababo shaqhsiyadawgood qodobkeena maalinimada maanta ugu doron daawadayaal waxa uu noqonayaa wixii ka soo baxay kulankii labaatanka dala adduunka ugu hormarsani ulaaayn magaalada l kulankaas ayaa waxaa isku arkay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka mareykanka iyo ruushka kulanka iyo seragga wasiiradaba waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna xaggiisa dambe balse aynu ku bilowno daawadayalad xelaaleheen habeennimadii xalaye ahaa maxaynu ugu yeernaa awrkoo markii qooqu ka jabo waxaa markii ugu horraysay ka soo jawaabay shaqhsiga lagu magacaabo axmed guray oo isagu inoo sheegay in la yidhaahdo daafur halxiraalahaasu sidaas ayuu ku saxan yahey axmedna kusoo codsan karayaa barnaamij aynu u samayno halxiraalaheena maalinimada maantana waxa uu noqonayaa daawadayaal marka geela laga raro halkii uu garanayay goob cusubna loo raro maxaynu ugu yeernaa cudurka ku dhaca fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab koment eemahasanid taliska guud ee yukraniyiintu waxa uu sheegayaa in ciidamada ruushka ah ay si laxaad ugu soo qulqulayaan kuna soo dhawaanayaan marmo mar ka dambaysa tuuladda istaraatiijiga ee bakhmud waxay sheegeen tuulada dagaalka ka horin ay ku noolaayeen inka badan toddobaatan kun haddana wax yarowdada ay ku sugan yihiin gudaheedana lagu arkayo askarta yukraniyiinta oo keliya dowladda yukran waxay sheegtay ugu dambeyn tuulada bakhmut inaanay wax istraatiijiyadoo saa u sii weyn lahayn tan ayaa waxay u muuqataa dowladda yukrein inay ka quusatay gebi ahaanba tuulada dhawaantana ay stustay in lagala wareegi doono sababta keliya saddexda bilood ciidamadiisa uga dagaalamayeen ayuu ku sheegay madaxweynaha yukraniyiintu inay ahayd inay rasaasta iyo waqhtigaba kaga dhammeeyaan ciidamada ruushka ah isla taliska guuda iyo ukraniyiintu waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd gantaal ay ciidamada ruushka ay ku rideen magaalada saborishiya in laba qof ay ku dhinteen la taliyaha xoogayaha arimaha dibadda arimaha difaaca waxa uu sheegay inaanan marnaba filan karin waxa ka socda bariga dalka yukrain waxa uu sheegay magaalooyinka ku yaalla bariga dalka yukrain inay yihiin kuwo sida cadaabti oo kale ah habeen iyo maalin aana xabadaha iyo dabku kala joogsan daawadayaalkooda bisha saddexaad oo maalinimadii shalay ahayd ayaa waxay tahay xilligii horey caadada u ahaan jiray dowladaha yukrein iyo ruushka inuu yahay xilliga qabowga laga baxayo waa xilliga barafka uu dareero waddooyinkana aan sidii loogu talagalay loo isticmaali karin gebi ahaana sooyaal hayeenadu waxay isku raacsan yihiin xiliga noocaasa ciidamada ruushka aduulaan ay qaadeen inaanay weligoodba ku guul daraysan maalmihii lasoo dhaafanee dowlada yukrein waxay wadnaha fartii kaga haysay cidamadarusha ay haatan kusoo dhaqaaqaan kulanka labaatanka dale adduunka ugu horumarsan uga socda magaalada new dalhi ayaa intiisa badan lagaga hadlayay maalinimadii maanta ahayd dagaalkii mudada sanadka ka badan ahaa ka socday gudaha dalka yukrain gudoomiyaha aqalka baarlamaanka hooseee dalka ruushka fajaslo folodn waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd baarlamaanku inuu ku howlan yahay inuu soo saaro xeer cusub oo lagu ciqaabayo dadyoga ruushka iyaguo wax ka sheegay ciidamada ka dagaalamaya yukrain xiqaabtaas ayuu sheegay ugu yaraan inay noqonayso muddo shan iyo toban sanadood oo xarigah dowladda ruushka ayaan haatan <simitation> lagu ogolayn in wax laga sheego ciidamadooda dagaalka ay ka wadaan yukrain maalnimadii maanta a dowladda ruushku waxay sheegtay sida keliya dib ugu soo noqon karto heshiiskii qamadi dhoofinta ee yukraniyiinta inay tahay in gebi ahaanba iyadana cunaqabataynta laga qaado beeralada dalka ruushka an ay badaacadahooda geysan karaan adduunka intiisa kale arintaa ayaa waxay tahay mid u muuqata mid maskax gal ah dowladaad badaacadeedii iyada xanibtay kaama ogolaan karto marnaba inay dalkale badaacadiisa ogolaato inay addunka tagto iyadoo ina ognahay yukraniyiinta badaacadahooda haddii loo ogolaado adduunka intiisa kale inay gaaraan lacagta ay ka helaan inay ku soo gadanayaan hubay dib ugula dagaalamaan ruushka danjiraha qaramada midoobey u fadhiya dalka ruushka ayaa waxa uu sheegay in dowladda maraykanku wa haatan bilowday inay laaluush u qaybiso dowladaha ka tirsan qaramada midoobey si ay gebi ahaantood uga wada arkanto dalka ruushka waxaase uu sheegay jalaafo walba isku daydo dowladaasu in u dhigto ruushka inaanay la heli doonin dowlada ruushkuna ay tahay mid guun ah kumanaan jaerna ka badbaaday jallaafooyin ay reer galbeedkula damacsanaayaan hayadda qaramada badoobe u qaabilsan ilaalinta hubabka nukliyerk waxaa qeiladhaan ka daraysaa xaaladda ay ku sugan tahay xarunta subarisha ee nukliyerka hore hayadaasu dhowr jir waxay u codsatay in halkaa laga sameeyo goobo ka cagan ciidamada yukraniyiinta iyo kuwa ruushkaaba arintaas waxaa ka bihadiiday dowladda ruushka oo yunuyada ognahay inay halkaa u haysato qaab istraatiijiyadeed baarlamaanka dalka yaree moldofa waxa uu eedeeyay maalinimadii maanta ahayd gibi ahaanba duulaankii ruushka uu ku qaaday dalka yukrain dowlada ayaree moldofa ayaa indhowaalaba si iyo si kaleba ula dagaalamaysay dalka ruushka iyadoona ognahay jamhuuriyadda ayare moldofa inay tahay mid hore uga tirsanaan jirtay mid ugu sufyyeto weligeedna ka awaamiri qaadan jirtay dadka ruushka ah wasiirkai arimaha dibada dalka ruushka sargey lafrof waxa uu sheegay in dowlada maraykanku ay haatan usoo bandhigtay qorshe ay doonayso inay kaga sii deyso dalka shakhsiga mareykanka horena uga tirsanaan jiray ciidamada mariniska ee ku xiran dalka ruushka lagu magacaabo bowl wilan waxaase uu sheegay qorshayaasha ay soo jeedisay inay yihiin kuwo aan faah-faahsnayn xoogayaha arrimaha dibadda ee dalka mareykanka waxauusheegay qorshe faah-faahsan oo dhamaystiran inuu wasaaradda arrimaha gudahae ruushka u gudbiyey sidoo kale xogayaha arimaha dibadda ee dalka mareykanka waxa uu sheegay madaxweyne valadimir putiin inuu dadyowga adduunka gaajadooda u adeegsanayo sidii hubkii oo kale una yahay kan ilaa iyo hadda hortaagan quriadunobwasiirka arimaha dibadda ee dalka shiina oo isaguna kulanka ka qaybgelaya waxa uu sheegay in xiriirka shiinaha iyo ruushka ka dhaxeeya uu marayo meelihiisi ugu wanaagsanaa adaawadayaal wasiirada arrimaha dibadaee dalalka maraykanka iyo ruushka ayaa maalinimadii maanta ahayd ka wada qaybgelayay kulankii ka dhacayay magaalada neyw dalhi ee dalka hindiya kulankaas ay qorshihiisa lahaayeen intiisa badan labaatanka dale adduunka ugu hantida badan inkastoo ay jireen wasiiro kaleo arimo dibadeed oo iyaguna magaalada dalhi gaaray kulankaana si ama si kala qayb u u ahaa hore xoogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka maraykanku waxaa warbaahinta u sheegay inaanu wax wada hadala la yeelan doonin wasiirada arimaha dibadda ee dalalka ruushka iyo shiinaha arintaasudda xilligii dambe waxay noqotay mid been ah waxaana la sheegay muddo siddeed daqiiqadooda inay wada hadlayeen antonio blinkon iyo sargey lafrof xilli dambena waxau warbaahinta u sheegay antonio blinkan inuu u sheegay sargey lafrof in looga baahan yahay in gebi ahaanba ciidamadooda ay kala baxaan dalka ukrain sidoo kalena sida ugu dhaqsiyah badan dowladda ruushku dib ugu soo noqoto heshiiskii nugliyeer ilaalintaha ee kala dhexeeyay dalka maraykanka hadalada noocaas ayaa waxay yihiin kuwo reer galbeedka aynu uga baranay mana aha sidaasoo kale nin u amri karaya wasiirka arimaha dibadda ee dalka ruushka balse labadaa qodob ayuu kala hadli karaa waana kuwo furan wasiirka arimaha dibadda ee dalka ruushka ayaa la sheegay gebi ahaanba inuu diiday cusiyadii dowladda maraykanka uuna sheegay dowlada ruushku inay leedahay istraatiijiyad <míner> ay kula dhaqato adduunka intiisa kale haddii ay noqon lahayd mid qusayso amnigeeda iyo nukliyeerkeeda iyo weliba xiriirka caalamiga ah aana looga baahnayn dowlada mareykanku inay dowlada ruushka o iyada ka guunsan wax u yeeriso dayaalintwaxaan kusoo gabagabeynaynaa xogehanu ka soo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka ukrain maanta ahayd maalintii saddex boqol iyo lab iyo toddobaatanaad itaniya markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku dabcanusooo waxaad kula socon doontaan xogehana soo socdaa fadlan muuqaalka inoo lagareya sheer garayoo la wadaaga asaabtiin hanai laawine lygetiney sheertiin inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaaliya o idinka idinka timid sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafa ee daawo ku xirnaada kanaalka mahadsanidin asalaamu caleykum waraxmatullahi wa barakaatu